wacan oo wanaagsan gudigin ba qiyaarta hawada naga daawanaysay waxa ku soo dhawaataan barnaamijkeenii la magacbaxay qurbajoog oo aad alaaba ka daawan jirtay halkan barnaamijkeenan qurbajoog waxaan ku eegi doonaa magaalada Leicester hadaba magaaladan Leicester waxa ay ku taala galbeedka Midland ee England waxana ay ka mid tahay 10 magaalo ee ugu dadka badan dalkan Ingiriiska waxaan imika aan taaganahay xaafada la yiraahdo St Matthews oo ah xaafad ay Soomaalida ganacsi aad u fara badan ku leeyihiin sida aad imika aad arkaysaan waxaad arkaysaan waa dukaamadii waxaan gudaha u gali doonaa oo aanu wareysi gaar ah la yeelan doonaa Soomaalida halka ku nool iyo qaabka nolosha guud ee Soomaalida ee reer Leicester daba Soomaalida ku nool magaalada Leicester waxa ay u badan yihiin Soomaalidii ka soo guurtay dalalka reer Yurub oo baasaboradooda ku degan halkan waxana ay u badan yihiin Soomaalida ka soo guurtay dalalka sida Holland, Sweden, Denmark iyo dalal kale oo reer Yurub ah. My name is Idris. Idris. Yeah. Dalayradu waxa ka mid tahay Soomaa magaalada Leicester. Yes. Soomaalida Leicester ka mid yahay. Haye. Soomaaligaaga ma hadhay waa tacbaan noqday. Idris. Soomaaligaaga is kind of alright. So, cuz and mel I've never been to Somalia my whole life. I'm from Kenya, you know. So and we don't speak a lot of Somali over there. We speak different language. Yeah. Hatta lakin area Somalia ay hadda degan tahay oo Quba area. So af Somali lugu ma hadlo. Qaydiya ku yaal waxa ba ku yaal. Yeah, people speak Somali and everywhere actually. It's not only Somatius. We got like other places like Highfields and St Matthews. No, Highfields and Green Lane. Okay. Magaaladan waxay ka mid ahayd kuwa ugu warshadaha badan xilliyadii warshaduhu ay xoog lahaayeen. Hadaba magaaladan Leicester waxa ay maanta ka kooban tahay qoomiyada kala gedisan oo caalamka daafihiisa ka kala yimid. Iyadoo ay kuwa ugu badan ay yihiin dadka asalkoodu ka soo jeedo Pakistaanta iyo Hindida, kuwaas oo lagu sheegay in ay dalka ama magaaladan Leicester ay soo galeen xilligii dagaalkii labaad ee adduunka uu jiray. Waxana sidoo kale magaaladan aad ugu soo batay dadka Soomaalida. Saciid oo sidaa la socoto kumiyada magaalada aad buu badan yahay. Maantina waxtarkooduna aad buu yaryahay oo maartay sida qaalibka ma wada qabtaan hawshan ugu horay. Waxaan qabto macnaha kumiyada aad u yar macnaha baahida dadka ay qabaan. Waxa anaga dadka aan ka koobanahay cadadooda siday u badan tahay iyo waxtarku aad buu yaryahay. Hase ahaatee positive badan ayaa jira. wala waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkeena qurbajoog dabcan waxa ila jooga Cabdiqaadir Cali Jaamac oo kamid ah ganacsatada Soomaalida ee magaalada Leicester ee Cabdiqaadir Soomaalida halkan business badan ayay ku leeyahay ganacsiga marka laga hadlayo waxa u sahlaad isleedahay haddaan isku dayo su'aashaadaas inaan tacbiiriyo walow aanan islayn waad ka jawaabaysaa oo aanan waddankan wax badan joogin aad iyo aad iyo aad bay u sahlan tahay marka loo fiirsho dowladihii aan ku noolayn ama Scandinavianka way uga sahlan tahay business in UK laga furo sababo badan awgood sababta ugu horreysa waxa weeye UK waa meel aan isleeyahay adduunkii oo dhan baa yimid qolo gaar loogu tiriyaa ma jirto xataa ingiriiskii lagu tilmaami jiray yaqaan isagu meheenada uu furanayo chance badan dhanka waxbarashada marka laga hadlayo magaalada Leicester waxa ay leedahay iskuullo aad u fara badan oo ayna ku jiraan iskuullo qaarkood ay yihiin kuwa Islaama. Waxa kaleeto magaaladu ay leedahay 2 jaamacadood oo runtii ka mid ah jaamacadaha aadka looga tixgeliyo caalamka oo ay ku yaalaan runtii magaalada bartamaheeda. Magaalada Leicester ayaa hadaba waxaa lagu amaanaa dhanka barashada diinta Islaamka iyadoo ay Soomaaliduna halkan ku leeyihiin masaajido iyo goobo waxbarasho dhinaca diinta Islaamka. bal hadaba waa kan Cabdi Diiri Ciqaal oo arintaasi ka hadlaya ka jira magaaladan oo dad badan oo muslimiin oo kala duwan oo wadamo kala gedisan ka yimidna way degan yihiin haddii aan u soo laabto dhanka Soomaalida waxaa ku taala 6 masaajid Soomaalida 6daas masaajid 7 maalmoodba waxaa ka socda madrasooyin quraan oo dadka yaryar iyo dadka waaweyn dumarka iyo ragaba
بلو دمار ان هدي ان مقعيده كو خصو مساجد كو خصو هدا لغدي اوليا الفرقان مساجد اللي يراها قبا مساجد اللي يراها الكوثر مساجد الهدى يا مساجد كليته او اسغان اللي مقعان انا مقعيس هذا الشيء كلي لكن هذا ميشان دغنا ادو ان يا مدرسوين كلا او يرير او فربدان باجيره مركا الحمد لله رب العالمين dadku aad bay diinta u bartaan maxamed haashi oo kamida soomaalidi ugu horeysay ee ganacsi ka furata magaalada Leicester ayaa isna qaba in ay soomaalida haatan bilaabeen in ay u sii guuraan magaalooyinka kale ee dalka Britain sida magaalada Birmingham kadibbi dad badan oo Soomaali ah ayaa maartay ka guuray oo Birmingham iyo meelaha uu guuray maadaama Leicester uu arkay in magaalo yar tahay haddii Soomaalidu ku nool Leicester waxa lagu qiyaasaa ilaa 15 kun oo maartay Soomaali ah أنا وعن كم إذا هادتكي ووري أو مجال الدراسة السعودية سنة كي لبا كوني خوي وحنا هنكي معرفة لبات أو تكان سوماليات كفرة أما بيسين سوماليات مجال الدراسة أنا جا معرفة مدو إلا يو سجيت سنة خوي تكان يكناسي كده من كناسي هاد وحنا سوري جي إنتربرايز معرفة هاك إنتربرايز كأنا جا مشان intii aynu joognay magaalada Leicester ayaanu ka qabanaynay barnaamijkan qurbajoog waxaanu halkaas kula kulanay goob jirdhisa oo aruntii xaruntii ugu horeysay jirka lagu dhiso ay Soomaali leedahay oo laga furay magaalada Leicester maxamed xasan axmed oo arintaasi ka hadlaya waa kan waxa igu dhaliyay inaan sameeyo waxa weey waxaan arkay ummadayadii Soomaaliyeed iyo dadkayaga muslimnimada guud ahaan Soomaalida qaasatan in aanan ma fahantay aanan dhex galin dadka kale oo aanan ma fahantay aanan la in isticmaalin jeebamka kale oo leeyihiin goobaha ganacsiga ay Soomaalidu halkaas ku leedahay runtii aad ayay u farabadan yihiin hadii aan lahayd baqaarada bagaashka lagu xareeyo ama se maqaayadaha iyo qaxwooyinka meelaha lagu cabo runtii aad ayay u badan yihiin dhinaca kale waxaanu halkaas soo booqanay garaash ay Soomaalidu leedahay oo ay joogan mechanic ama se farsamo yaqaan Soomaaliya oo halkaas loogu keensado gawaarida hadba Soomaalida macaamiishooduna waxay u badan tahay ama ay isugu jiraan sida ay ino sheegeen milkiilayaasha dad Soomaali iyo ajnabi ba